masjidku yaala magaalada Örebro ee dalkaasi Sweden ayaa lagu soo gabagabeeyay tababar xifdinta Qur'aanka Kariimka oo muddo 35 cisha ka soconaysay halkaasi iyadoo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee halkaasi ku dhaqan. Wariyaha Ibrahim Maxamuud Jaamac oo alaabay nooga soo hadlaa ama inoo soo diraa wararka Scandinavianka iyo warbixinta warkan dalkaasi Sweden nooga soo diray. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم masaajidka Örebro waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu qadiimisan ee ku yaalla waqooyiga Yurub, gaar ahaan waddankan Sweden. Waxaa lagu qabtay xaflad lagu gabagabeynayay seminaar ama dowra Qur'aanka Xifdiga iyadoo socotay muddo bil iyo 5 casha. Caruur Soomaaliyeed iyo waliba caruurta muslimka ah ee ku nool waddamada Yurub ayaa intooda badan waxa ay iga kala yimaadeen waddamada dariska la ah waddankan Sweden si ay halkan u joogaan muddadaasi si ay uga guul gaaraan in ay gaaraan hadafkooda ah in ay noqdaan kuwo Qur'aanka Kariimka ah xifdiyay. Waa sanadkii 9aad oo culimmadu ay ku dadaalayaan inay u faa'iideeyaan caruurta Soomaaliyeed iyo caruurta Islaamka ah kadib markii la arkay in ay dhibaato weyn ka haysato caruurta Soomaaliyeed in ay noqdaan kuwo ku guuleysta in ay Qur'aanka Kariimka xifdiyaan sida waddankii Soomaaliya Qur'aanka loogu xifdin jiray, taas oo iyadu sababaynaysa in aanay caruurtani chance badan u hayn in ay helaan madaris ama goobo kale oo ay Qur'aanka ku bartaan. Fasaxa waqtiga xagaaga ayaa waxa uu noqday fursada ugu horeysa ee culimmadan ay u arkeen in caruurtaasi la soo xarayn karo isla markaasina looga faa'iideyn karo in muddadaasi kooban ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka. Waana tallaabo horumar laga gaaray keentayna in shahaadooyin la gudoonsiiyo caruurtii kaalimaha koowaad ka gashay iyo weliba caruurtii iyadu waqtigooda ku qaadatay in ay Qur'aanka ka xifdiyaan hadba heerka garaadkoodu uu gaarsiisanaa. Culimada iyadu gacanta ku haysa xifdinta Qur'aanka iyo weliba seminaarkaasi Qur'aanka lagu baranayo ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay tallaabadani tahay tallaabo ay doonayaan in ay ku caawiyaan caruurta Soomaaliyeed. TV kaasan oo hambalyeynayaa sida wanaagsan oo xaqiiqadii oo mar kastaba khayrka meelaha ka dhacayaan uu u joogo ama u soo duubo uu yimaado si ummadda Islaamka khaasatan ummadda Soomaaliyeed ugu baahiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ilaah rajaynayaa inuu TV-gaas ka dhigo mid barakeysan, ummaddan si wanaagsan khayr ugu adeega. Ama haddaan su'aasha u soo laabto ay ahayd dowladda taxfiidda Qur'aanka, dowlad caalamiya la taxfiidda Qur'aan, waa dowladdii 9aad weeye ee ka dhacda masaajidkan aan hadda joogno oo Masjid Örebro loo yaqaano, Örebro Moskee, masaajidkaas oo ah markas islaami ah oo dadka muslimiinta oo dhan ay leeyihiin. Marka waa tii 9aad. Waxay ku najaxday waa fadli Ilaahay, waalidiinta oo dhan waa furan tahay oo muslimiinta ah jinsiya kasta ay leeyihiin, hadday ahaan lahayd Soomaali, hadday gheer Soomaali ahaan lahayd, way furan yihiin. La socodsiinta ama iidhehda ama gaarsiintan hadda jira maraakiista ayaan u gudbinaa. Haddii tahay Stockholm, masjid Nuur baa loo gudbiyaa iyo maraakiista kaloo ku taallo. Hadday tahay Yetabori, masjid waxaa loo gudbiyaa Ahlu Sunna iyo maraakiista kaloo la yaala. Hadday tahay Oslo, waxaa loo gudbiyaa markaska la yiraahdo masjid Tawfiiq iyo maraakiista kale. Iyo Scandinavia oo dhan maraakiista ku taallo waa loo gudbiyaa. Idaacadahana waa laga sii daayaa oo sida Carlson TV oo laga baahiyo. Marka iyo nin kasta qofku yaqaan inuu weydiiyo oo Soomaaliga abdu Soomaaliya, marka taas ayaa qofka uu ku heli karaa. Nin kastana wuu imaan karaa. Waa ka shuruuda waxay tahay inuu 15 sano ka weyn yahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu 5 juz oo Qur'aanka Kitaabka Kariimka uu xafisan yahay, iyo in uu yahay nin diyaar u ah oo san ahayn hooyadii ama aabihii lacag ay ku sasabayaan madax loo sasalaxay inuu Qur'aanka barto diyaar u ah. Marka shuruudahaas ayaa laga doonayaa qofka inuu mataqaana uu wato. Hadduu shuruudaha mid ka mid ah ka dhiman yihiin, xaq u maleh inuu dowladda ka qaybgalo. Seminaarkan ayaa ah noociisu nooca keliya ka jira waddamada Scandinavianka. Ibrahim Maxamuud Jaamac, Carlson TV, Sweden.